Xukuumadda Soomaaliland ayaa jawaab adag ka bixisay hadalo ay sheegtay inay ka soo yeereen wasiirkii hore ee madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Cali Xaaj Xasan, kaasi oo la xiriiray waddada Ceerigaabo. Maareeya ku-xigeenka hay'adda horumarinta waddooyinka Soomaaliland, ahna ku simaha guddoomiyaha hay'addaasi Maxamuud Daahir Jaamac oo warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa ayaa sharxay hadalka uu diiday ee ka soo yeeray Xirsi Cali Xaaj Xasan. Waxaan rabaa inaan maanta meesha ka caddeeyo waddadu muddada ay socotay waxa weeye waqtiyo kala duwan ayay soo martay. Waxaan iminka maqlayay oo xalay saxaafadda ama ilaa maanta ku jiray warbixin ah wasiirkii hore oo xilliga shaqadan aan wada bilownay Xirsi Cali Xaaj Xasan oo saxaafadda ama aan miidiyaha ka maqlay inuu yiri mashruucaasi wax aniga uun igu kooban buu ah. Waxaan meesha ka caddaynayaa wasiirkana madaxweynaha magacaaba, maareeyahana madaxweynaha magacaaba, mashruucaas aniga manajarka ahaa, digreeta madaxweynaha laygu magacaabay, intii uu nala shaqaynayay da wasiirkaygii oo line minister buu noo ah, iminkana wasiir kale nala jooga oo line minister sidoo kale nool ah oo howlaha guud oo markii horeba waddooyinka laga wareejiyey oo iminka weliba shaqo aad u ballaaran oo aan faahfaahin doono ka qabtay wasiir Cali Mareexaan. Haddii aan ku soo noqdo waxqabadkayaga, xilligii wasiirka hore joogay waxay waddadu maraysay, waddadu waxa weeye 284 kilomitir. Waddadu waxay maraysay xilligii wasiirkii hore 14 kilomitir oo daamur, 14 kilomitir oo daamura iyo 82 kilomitir oo caratuura. Maanta waddadu waxay maraysaa 105 kilomitir oo daamura, 104 kilomitir oo daamura iyo waddada inteedii kale 20 kilomitir mooye inteedii kale oo caratuurkii wada yaalo laga wada shaqeeyay. Halkaa waxaa ka cad in maalintii Xirsi Cali Xaaj Xasan uu ka tegey iyo maanta meeshay kala maraysaa ay aad u kala fog yihiin. Waxaan meesha ka caddaynayaa waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa in waxqabadku uu ka sii liban laami. Waxa weeye haddaan ku noqdo waddadu waxaan maqlayay 54 kilomitir, 54 foosto oo daamur ah, 52 kun oo daamur ayaa la keenay, 70% dayn bay ahay oo wasiirkii dambe la wareegay, 2,700,000 bay 3 milyan oo deyna oo mashruuc shaqadii uu ku socdayna wasiirka dambe waa kula wareegay. Marka waxa weeye waxqabadkaas lacagtaa dambe oo daamurka iyo deynta taagnaydba waxa la wareegay waqtigii dambe ayaa wasiirkii dambe ayaa la wareegay. Maareeya ku-xigeenku hadalkiisa uu sii watay waxaanu fariin u diray siyaasiga uu ka cabanayo ee Xirsi Cali Xaaj Xasan. Saaxiibkay dee inuu wixii aanu anagu gacanta ku haynay inuu buunbuuniyo oo isagu uu sheegto, isagana madaxweynaha magacaabay saaxiibkay, anigana mashruuca madaxweynaha ayay idmaday. Waanu soo wada shaqaynay, shaqadana anaga gacanta ku haynay, aniga injineerada iyo shaqaalaha. Marka Xirsi waxaan oran lahaa warde adiguna maalin baad xilka haysay, maantana ninkaaga siiba dhowba oo howlihii madaxtooyada ku mashquulsanayn ee waddada iyo howlaha guud jooga ayaa gacanta ku haya. Maareeya ku-xigeenka waxa aan weydiiyey bal xilliga ay dhammaanayso waddada muhiimka ee Ceerigaabo ee shacabka Soomaaliland sida weyn u sugayaan. Insha Allah waxaan ku rajo weynaa, sidaan idin sheegay 20 kilomitir wax ka yar ayaa iminka isku xirkii waddada kaawada ka dhiman, 180 kilomitirna daamurkii baa u dhiman. Waxaan ku rajo weynaa insha Allah sida u dhaqso badan inay sanadkan 2017-ka insha Allah ay inaga dhamaato. Batri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Caalamiga Star, Hargeysa.